قدومي قدوم كبا حلوانا شرفت له سؤالها يمد وسؤاله معقولة هذه هذا يعني حلوان هو بقادنا يا سيدا ودم قنا يا بريلة الصومالية يفهم كودا عقبتها هيستا بريلة الصومالية أخن تيدي وان سو قابي قدومي هسو قابي يري لكن وحيالها صورنا وان سو وذي شرعي هرتو إساقا سببتا لوغر ديغاي سدح الشرعي إيها يأدي وأفرتا شرعي وحان مر لبعض سنة يا قدومي إن أفرتو دبا دو دو دا هال مالين الإسراعي وقصي يجير مركو رساسا كسوطري بكس هو أفر شرعي وان كلمارمين وهي أدي مدح بناني يشروع دي كشقين لهاي محاكيني هدبا إن لقد نقوايو هال شرعي سيدا أول شيء أمباشتور حلبان علي فقي سوحاجرة الروسي انترناشنال يو كونفنشنس عن كتر سنة انترناشنال براند بروتكشن وحو إنا قربا إنا يالنو سيد شرع سيد يا شرع كيميكو وول تريد سنتر WTO وحي إنا قربا سدح لا شرعي إنا يجران ومدو بقونيس وجرو هي أدى مدح بنانا أي ماموشو and east african community gan hadda ku biiray waxa sidoo kale inaga baahan yihiin sharciyadaas oo kala duwan oo mid walba sharciyiisa u leeyahay ee hay'adii maamuli lahayd waa sababtaan u kala qaadnay hadii sharciyagan dawladdi Soomaaliyeed ee hore waxay lahayd sharciyagan oo kale laba sharci bay lahayd Law number 49 all and say July 1971 pesticide law oo dawladdi ay lahayd bay ahayd oo gooni u taagan oo lagu maamuli jiray plant karantiil because waxa uga baahnaa international conventions ka uga baahnaa wuxuu kaloo lahaa sharciga la yiraahdo number 6 oo isna soo baxay January 1971 oo plant quarantine law la dhigi jiray waxa aan ku cusub hadda seedka oo isna muhiim noqday in lagu soo daro oo la yiraahdo baahan yahay international convention is called in oo baahan yahay hay'adana waa hay'ad madax banaan waan fahmi karaa detailskeeda waxaan u gudbi doonaa akhrinta boardkeedu inta ka koobnaan karo shuruucdeeda waxay ku shaqeynaysaa waxyaalaha soo dhan baan u gudbinaa laakiin sababta loo kala dhigay saddex sharci oo kala duwan oo hal hay'ad ay maamulaysana waxa weeyaan baahida ay u qabto internationalka waxaan ma dhoofin karo haddana shuruucdaas oo baarlamaanku baaskareey u seen jirin aad iyo aad ugu maasan tihiin waxaadna aan rabaa inaan idin sheego sharcigan baarlamaankii 10aad baa sida ku baasi gareeyay baarlamaanka tobnaad ku baaskareey ma uusan marin madaxweynuhu uu saxay laakiin wuxuu ka booday nidaamkii ahaa inuu aqalka sare maro sharciyada noocaas ah dib baa loogu soo celiyay waxaana kamaanaan bedelay sida ayaan baarlamaanka ugu keenay waa maasantihiin.